salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa janalka dabagalka wararka waa 15 bisha 6 sanadka 2021 qodobada ugu doorka roon warkeennana waxa kamid ah madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo safar dibadeed u baxaya halkuu ku sii jeeda muxuu yahay ujeedka safarkan degdegta ah ee soo galay Farmaajo beesha caalamka oo shuruud adag ku xirtay bixinta dhaqaalaha doorashada Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Roble oo la kulmay danjiraha Qatar Hamza maxaa looga hadlay kulankii xasaasiga ahaa ee dhaxmaray Axmed Madoobe iyo wakiilka ka tirsan beesha caalamka beesha mudulood oo ka digtay dhulboob ay sheegtay inuu ka socdo degmada Daynile madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku dhawaaqay go'aan ka dhana shirkadda DP World qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn caalamka waxaana kamid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la kulmay Macron waxaana uu sheegay in Emmanuel Macron uu xaqiijiyay inuusan ka soo horjeedin islaamka odaygii Israa'iil ee Netanyahu ahaana maxaa qabsaday 12 sano kursi aad ku fariisanaysay aad u baratay sidee isaga ilaalin kartaa Netanyahu intuu islaamay ayuu ku fariistay kursigii ra'iisul wasaaraha balse si degdeg ah ayaa looga kiciyay muxuu sameeyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Yahuuda ninka ay madax martay wadaniyada wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow daawan doontaan insha Allah janalka dabagalka wararka ee nagala socotaan saaxiibayaal haddii aad naga daawanayso barteena Facebook soo follow garay si lamida sidaas YouTube ka subscribe sar muuqaalka like sar share garay oo la wadaag saaxiibada oo aad ku mahadsan tahay intaasi haddii aad sameysay haatanna warkiyo fitan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu u duulo dalka Turkiga sida ay warbaahintu u sheegeen xubno ka tirsan fila Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa sida qorshaha uu yahay waxa uu ka qayb galayaa shir looga hadlayo diblomaasiyadda oo ka dhacaya magaalada Mediterranean-ka ee Antalya inkastoo shirkan uu yahay mid heer wasiir arrimo dibadeed iyo madax ka socota urur dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn haddana madaxweyne Farmaajo ayaa kamid ah martida ku casuuman shirkaasi shirkani oo soconaya inta u dhaxaysa 18 ilaa 20 bishan waxa ka qayb galaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madax kale oo dhowr ah oo aysan qayb ka ahayn dalalka leh quwado military dhinaca kale shirkan looga hadlayo diblomaasiyadda ayaa waxa hore u qaadacay dalalka ugu waaweyn dunida ee Mareykanka iyo Yurub waxaana ilaa hadda inta la og yahay ka qayb gala madaxda 36 dal oo u badan dalalka qaaradda Afrika iyo Aasiya waxa xusid mudan in dalalka Yurub ee aqbalay ka qaybgalka shirkan ay yihiin dalal yaryar oo aan miisaan ku lahayn midowga Yurub dalalka aan awood badan ku dhaxal lahayn midowga Yurub ee shirkaasi qaybta ka ah ayaa waxay kala yihiin Malta, Kosovo, Montenegro, Bosnia and Herzegovina, Croatia, Waqooyiga Macedonia, Albania, Moldova, Ukraine, Romania iyo Qobrus waqooyi oo ah dal uu aqoonsan yahay Turkiga kaliya safarka lagu wado in Farmaajo ugu baxo Antalya ayaa noqon kara midkii ugu dambeeyay ee uu baxo inta aan la gelin doorashada loo balansan yahay waxaanu qayb ka noqonayaa tirsiga safaradiisa ah in ka badan 100 jeer inuu ka baxay dalka dhanka kalena beesha caalamka shuruud adag ay ku xirtay bixinta dhaqaalaha doorashada Soomaaliya fulinta heshiiska labaad ee doorashada Soomaaliya ayaa socda iyadoo wakiilada beesha caalamka shardi adag ay ku xireen dhaqaalihii laga filayay xogta la helay ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka uu hogaaminayo wakiilka qaramada midoobay James Iswan ay gaarsiiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay bixinayaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada haddii ay ku dhacayso xilliga loo asteeyay kulamo ay yeesheen wakiilada beesha caalamka Maxamed Xuseen Roble ayaa looga hadlay dib u dhaca haysta fulinta heshiiska doorashada ee la saxiixay 27 May 2021 iyo walaac ku saabsan in dhinacyada qaar ay doonayaan in doorashada ay daba dheeraato wakiilada beesha caalamka waxay go'aansadeen inaysan bixin dhaqaalaha doorashada haddii ay kadib marto Agoosto 2021 taasoo si cad ay ugu sheegeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha
guddiga farsamada ee uu Roble u magacaabay maamulka doorashada iyo dhaqaalaha ayaa kulamada leh wakiilada beesha caalamka iyagoo kala hadlaya sida loo taageeri karo doorashada Soomaaliya. arrintan ayaa Roble ku dhalisay culays kale oo ku saabsan sidii uu dardargelin lahaa fulinta heshiiska doorashada oo fulinta qodobkii ugu horreeyay ee guddiyada aan weli la dhameystirin xilli 15 maalmood ka badan laga joogo saxiixa heshiiska loona qabtay muddo 5 maalmood oo kaliya. geesta kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble xafiiskiisa ayuu kula kulmay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Danjire Xasan Xamza. kulankan ayaa looga hadlay xiriirka labada dal, habsami u socodka mashaariicda horumarineed oo ay Qatar ka hirgelinayso Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka. ra'iisul wasaare Roble ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu waday wadahadallo uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka. docda kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr James Iswan. wafdiga sidoo kale waxa qayb ka ahaa wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya Danjire Francisco Madera, xubno ka socda midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. kulanka ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyadoo mas'uuliyiinta ka socda beesha caalamka ay kaga mahad celiyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe siday kaga go'an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo hanaan wadar ogola isla markaana la dardargeliyo shaqooyinka muhiimka ah sida ugu dhowna doorasho kaga dhacdo dalka. waxaa la isku raacay in la joogteeyo kulamada iyo tashiyada la xiriira arrimaha doorashooyinka iyadoo sidoo kale la isla qiray in dalka muhiimad weyn ay u leedahay in la daadajiyo howlaha doorashooyinka. wakiilada beesha caalamka ayaa maalmahan kulamo kala duwan waxay la qaadanayeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka waxaanay kala hadlayeen dardargelinta howlaha doorashooyinka. dhinaca kalena beesha Mudulood waxay ka digtay dhulboob ay sheegeen inuu ka socdo degmada Daynile. kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxa looga hor yimid dhulboob ka socda degmada Daynile. kulanka ayaa sidoo kale waxa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya waxaana looga digay dhulboob ka socda dhul la sheegay in garoon diyaaradeed ay ka hirgelinayso dowladda. gudoomiyaha horumarinta beelaha Mudulood Muxudiin Xasan Afrax iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka beesha oo ka hadlay kulankaasi ayaa madaxda sare ee dowladda u soo jeediyay inay wax ka qabtaan dhulboob lagu hayo dhulka ay leeyihiin reer Sheekh Axmed Mataan. sidoo kale waxay soo bandhigeen dokumentiyo ay ku cadeynayaan in dhulkaasi ay leeyihiin reer Sheekh Axmed Mataan iyadoo dhawaan wasiir Durraan uu ku sheegay dhulkaasi in laga hirgelinayo garoon diyaaradeed. odayaasha beelaha Mudulood ayaa ku hanjabay in haddii la dhageysan waayo baaqa ay jeediyeen arrintu ay isku bedeli doonto dagaal gacan ka hadala sidii hadal ku dhigeen. kulankani ayaa imaanaya xilli ay si weyn isu soo tarayso cabasho xoogan oo laga muujinayo hadal ka soo yaray wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya kaas oo ku sheegay inuu shaqo bilaabi doono garoon la sheegay in laga dhisayo dhul la sheegay in shacab laga boobay oo ku yaala degmada Daynile. geesta kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa sheegay in la joojiyay lacagihii shirkadda B&O oo hoos tagta shirkadda DP World taas oo ay ka qaadi jirtay dekedda Boosaaso. heshiiska B&O ee marsada Boosaaso ayuu xusay in dib u eegis lagu bilaabay khubaro ka socda shirkadda ayuu xusay inay sahmiyeen goobta ayna shaqada ku bilaabanayso muddo 2 bil gudaheeda. muddada ay socoto dib u habeynta oon la cayimin ayuu ka dhawaajiyay in akoonka shirkadda B&O laga wareejiyay dakhliga dekedda isla markaana haatan ay ku dhacayso akoon kale ay maamusho Puntland. shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka ayaa heshiisyo waxay la gashay maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxaana arrintaasi ay isku maandhaafeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. shirkadda B&O ee hoos tagta DP World ayaa bishii Oktoobar sanadkii 2017 heshiis waxay kula wareegtay dekedda Boosaaso iyadoo 4 sano kadib weli aysan wax ka qaban dhismaha dekedda sida uu qabay heshiisku. xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa go'ay kadib markii sanadkii 2018 dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Muqdisho iyadoo ujeedada u yeeridda ay la xiriirtay sidii qaab diblomaasiyadda waafaqsan ay Soomaaliya ugu gudbin lahayd mowqifkeeda ku aadan arrinta shirkadda DP World iyo faragelinta ay ku hayso dekedaha Soomaaliya. 12 bishii Maarso ee isla sanadkaasi baarlamaanka Soomaaliya
ayaa gaashaanka ku dhuftay heshiis dhexmaray shirkadaasi iyo Somaliland kaasoo saamiga ugu badan ee dekada Berbera ay ku yeelanaysay DP World halka Ethiopia loo qoondeeyay 19%. janalka dabagalka wararka aad nagala socotaan saaxiibayaal markana haddaanu eegno wararka ugu waaweyn caalamka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qayb galaya shirka madaxda gaashaanbuurta NATO uga socda magaalada Brussels ayaa la kulmay madax ay ka mid yihiin Joe Biden madaxweynaha Mareykanka iyo midka Faransiiska Emmanuel Macron. Erdogan waxa uu madaxdan kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in kulanka uu la qaatay Biden uu ahaa mid daacad laga ahaa oo wax ku ool ahaa. dhanka kale madaxweyne Erdogan oo markii ugu horeysay in ka badan muddo sanad ah waxa uu la kulmay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa isku soo hadal qaadeen arrimaha Liibiya iyo Islaamka. kadib kulanka Erdogan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Emmanuel Macron uusan ka soo horjeedin diinta Islaamka balse uu yahay saaxiib dhab ah waxaanu intaas ku daray in arrintaasi ay ka sii wada hadli doonaan. Erdogan oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri waxa uu Macron ii sheegay inuusan ka soo horjeedin Islaamka waxaan idin sheegayaa inuu yahay saaxiib waana ka sii wada hadli doonaa arrintani ayuu yiri madaxweynaha Turkiga. madaxweynaha Faransiiska waxa uu tilmaamay in Erdogan uu xaqiijiyay inuu doonayo in Liibiya laga saaro dhammaan dagaalyahanada calooshood u shaqeystayaasha ah iyo maleeshiyaadka shisheeye. Turkiga iyo Faransiiska ayaa isku haya colaadda Liibiya. Faransiiska waxa uu taageeraa Generaal Khalifa Haftar oo dagaal kula jira dawladda ay qaramada midoobay aqoonsan tahay halka Turkiga uu taageero ciidamada dawladda ee wada dagaalka ka dhanka ah Generaal Haftar. dawladda Turkiga ayaa sanadkii la soo dhaafay si weyn kaga carootay sawir gacmeed uu wargeyska caanka noqday ee Charlie Hebdo ka sameeyay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. sawir gacmeedka ayaa muujinayay madaxweynaha Turkiga oo kor u qaadaya dharka haweeney xijaaban. bilihii la soo dhaafay Turkiga iyo Faransiiska waxay isku maandhafsanayeen arrimo kala duwan oo la xiriira siyaasadaha caalamka iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. waxaana ka mid ah xiisadda Turkiga kala dhaxaysa Greega. xukuumadda Greega waxay dabayaaqadii sanadkii hore ku dhawaaqday in hub dheeraada ay soo iibsanayso. hubkaasi ay soo iibsanayaan waxaa ka mid ahaa 18 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo Faransiisku u sameeyo si gaar ah nooca loo garanayo Rafale. Turkiga iyo Greega ayaa ku loolamaya sidii u horumarin lahaayeen kheyraadka dhanka tamarta ee bariga badda Mediterranean-ka. ugu dambeynna Netanyahu inta ishilmaamay ayuu ku fariistay kursigii ra'iisul wasaaraha balse waa laga kiciyay. caadooyinka qaar way adag tahay in qofka uu kaga tago si sahlan gaar ahaan markii aad 12 sano ahayd ra'iisul wasaare aanan dhicin goob kasta oo aad tagtidna aad ka fariisan jirtay goob la isku wada og yahay oo maamuus gaar leh. qofka aan ka hadlayno oo ra'iisul wasaarihii hore ee maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu kaasoo markii uu tagay aqalka baarlamaanka ee dalkaasi isagoo ishilmaamsan ku fariistay kursigii ra'iisul wasaaraha ee uu ku fariisan jiray sida caadadu ahayd. balse waxaa dhacday in la xasuusiyay inuusan ahayn ra'iisul wasaaraha dalkaasi xilkaasna loo doortay Naftali Bennett oo helay codka aqlabiyadda baarlamaanka Israel. markii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee Yahuudda inuu yahay Naftali Bennett, Netanyahu waa uu gacan qaaday isla markaana u hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha cusub. Netanyahu markiiba kursiga waa uu ka kacay waxaanu u wareegay kursiga kale ee loogu talagalay kaasoo ah kursiga hogaamiyaha mucaaradka oo meel astaysan ka yaala aqalka. Israel waxay yeelatay ra'iisul wasaare cusub kadib markii xisbiyada mucaaradka ah ay Benjamin Netanyahu kaga adkaadeen inuu dawladda wadajirka ah uu hogaamiyo. Benjamin Netanyahu ayaa xilkiisa waayay 12 sano kadib markii uu hayay awoodda Israel. baarlamaanka Israel ayaa cod ay ku taageerayaan siiyay dawlad isbahaysi cusub. Naftali Bennett oo ah nin ka tirsan garabka midig isla markaana ah nin ay wadaniyadu madax martay ayaa loo dhaariyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Israel. guud ahaan saaxiibayaal waan nageynta warka janalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janalkan soo raaco ka mid noqo saaxiibada ku xiran ee kala socda baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka ood ku mahadsantahay inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadiina noola kulantee iyo amaana Allah.